adduunka ka dhaco war meeysin asxaabeed okay caawa intee jooga asxaabeed team shibis intee jooga caawa waxa jooga har wanaag goobtii dalxiiska goobtii quruxda oo wax walba u dhameystiran yihiin game hadhihin PlayStation hadhihin war alaabo aan adduunka ku arkin oo casri ah ku arko wallahi bilaa hadaan arkaan aad tacajibi qof walba inuu baashaalo waqti ku dhameysto doo rabo wuxuu imaan karaa har wanaag waxa ku jooga dhalinyaro aad iyo aad qalbigooda u fiican yahay shaqaale u helan mar walba inay ku tixgeliyaan ku ixtiraamaan discountigiisana waxa waaye warku kama taagna mar walba waxa waaye waxa la rabaa mar farxadaadina ku timaadid farxadaadana ku baxdo marka har wanaag waa lagu soo dhaweynaya asxaabta qaaliga Soomaaliyeed oo guddiga ka joogtaan waxaan leenahay ciid wanaagsan ciid mubaarak ciid waxa ballanteena ay tahay inaan ku ciidi doono har wanaag waa ballanteena aan soo wada booqano dad Ilaahay gaarsiiyo har wanaag yaa la moogaan insha Allah meesha ku taala idii sheegaya waxay ku taala har wanaag waxay u dhaxaysaa Saybiano iyo X control ay u dhaxaysaa tabeerta qaadka jaamacadda ummadda ay ka soo horjeedaa insha Allah marka ballanteena inaan booqano har wanaag insha Allah اوكي waxaan ku sugannahay wali beertii hanaan wanaag oo caawiran aad daawaneyseen faloogideeda quruxda badnaa qalabkeeda quruxda badnaa shaqaalaheeda quruxda badnaa qayb ka mid ah inaad aragteen aan u maleynaa faloogeena quruxda ka arki doontaan haddana wiil Soomaaliyeed la taaganahay waliba qaybtii waxaan taaganahay Browning Sportiga taaganahay oo waliba gacanta ah aan taaganahay waxaan ka wareysan doonaa maadaama uu yahay macaamiisha meeshan yimaada mar walba ku xiran beerta hanaan wanaag inaan wax ka wareysan sidii dareenkiisa ay sida uu arkaas hay saaxiib macaan magacaaga بسم الله الرحمن الرحيم magacayga Mahad Axmed Xashwaaye waa ku faraxsanahay inaan ka mid ahay macaamiisha har wanaag sidaas laaligeed waa goob cusub oo dalxiis oo magaalada Muqdisho oo horumarka ay sameynaysa kamid ah ciyaartan bayaan u imaada iyo ciyaaro kale oo kala duwan sida ciyaartan oo kale marka aad aan ugu faraxsanahay
dhalinyarada magaaladana waa maxay inkastoo hadda lagu jiro xilli Ramadaan ah waxaan u maleynayaa inay si qurux badnaan doonto xilliga markii laga baxo Ramadaanka waa ku faraxsanahay waa meel maxay aad u fareed waana aad iyo aad bay u mahadsanyihiin dadka noo sameeyo meesha noo furay ما شاء الله maamulkeeduna u mahad celinaysaa okay ilaa iyo intee muddo aad ku xirantahay marka beertan aad imaanaysaa no beertan waxaan imaanayaa ilaa intii la furay hadda way cusub tahay laakiin maqaayada oo aad maqaayada oo casri ah oo maxay hayto adduunka la janqaadaysa waan imaan jiray marka aad iyo aad aan u faraxsanahay inaan macaamiisha ka mid ahay Harwanaag okay waxaan ku weydiinaynaa game-kan bas miyaa laga ciyaaraa mase geemo badan iyo ciyaaro badan leedahay ما شاء الله جماعة بدنا إلا مول سوتر كوب كرة دبر كي جو جدا بولكي لبيدي عيار بدنا إلا ذا مركا هدي رقم كي حتى مشان واحد بدنا ما يتا أما قالوا كجينا أوكي وقدام بنتي برشة سوماليات محاوق باقي سما برشة محاوق باقي يا سوماليات لأن يرضى عرورته والدينته إني سي محايته أي صوب غدان هروناق كي فام ومشان مل جاردن عصب مركا welcome ada qofal bas marka waxa leedahay Soomaaliyeyn waxaad ku balaminaysaa maalinka ciidii inaan ku wada ciidi doono iyo Harwanaag waxaan ku ciidi doonaa Harwanaag fam thank you so much aad u maasantahay okay wali waxaan ku dhex jirnaa beerta Harwanaag ku dhex jirnaa wali Harwanaagna waa taqaan waa meel qabow oo aad u qurux badan waaye dad badan aan kula kulmay caawa haddana waxa la joogaa walaashay magacaaga isticmaal ayaan Nuur Cali waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo dareenkaaga iyo meesha maanta aan ku suganahay caawa aan joogno beertaanit waa taqaanaa Harwanaag inta ku xiran maalintii la furay ilaa hadda socdaa imaanaysaa okay sidee u aragtaa ka imaanaysa xamaasadaas sidee ma sha Allah ku faraxsanahay timaada mar walba ha waa meel qurux badan ma sha Allah laba qayb ay leedahay qaybtan hadda wax yar soo galooya laakiin maalmaha cusub soo galooya laakiin qaybtaas oo badnaay laakiin ma sha Allah waay qaybtan hadda la furay wayna fiican tahay okay bulshada Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa maadaama aad ku tilmaantay inay tahay meel aad u qurux badan oo loo soo dalxiis tago adna aad u jeceshahay adoo og meel kale inay leedahay magaalada meeshan waxa u timaado dooqaday noqotay bulshada Soomaaliyeed maadaama ay soo dhowdahay bishii Soonfur ciid ahayd ay soo dhowdahay maxaad ugu baaqaysaa ma sha Allah ku soo dhawaada dhiilahay meel qurux badan waaye oo xaruur dhinac leh meel qof weyn oo ku baashaali karo dhan walba aad way ka fiican tahay ku soo dhawaada dhiilahay marka waxa leedahay ciid aan ku wada ciidno si wanaagsan Harwanaag aan ku wada ciideena adiga waa imaanay bismillah insha Allah maalinka ciidan oo balana beedin Ilaahay kariim insha Allah